dalka Soomaaliya waxa ku sugan ciidamo ka socda dalalka Uganda, Burundi, Djibouti, Sierra Leone, Kenya iyo Ethiopia kuwaas oo loogu magac daray Amison. Ciidamada Amison ayaa Soomaaliya waxay u joogaan inay ka qayb qaataan xasilinta dalka Soomaaliya iyo waliba sidii dalka ay ugu soo dabaali lahaayeen xasiloonidii iyo kala dambeyntii lagu yaqiinay. ciidamada Amison ee jooga Soomaaliya ayaa waxa ay tiradooda ay ka badan tahay 20,000 oo askari oo u dhameystiran agabkii loogu talagalay ciidamada. qarashaadka ku baxana waxa bixiya UN-ka iyo dalalka midooda Yurub. haddaba askari ka tirsan ciidamada Amison ee ka socda dalka Burundi ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Bujumbura ee xarunta wadankaasi Burundi wuxuuna sheegay inaysan doonaynin in Alshabaab la burburiyo isagoo sabab uga dhigay in taasi ay soo afjarayso howlgalka ay u joogaan Soomaaliya oo ay dhaqaalo badan ay ka helaan ciidamada Amison. wariye ka tirsan wargeyska The Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya ayaa askarigan kula kulmay magaalada Bujumbura isagoo xusay inuu aad ula yaabay sida askarta Burundi ee ka soo shaqeeyay Soomaaliya ay u doonayaan in mar kale ay dib ay ugu laabtaan Soomaaliya. ma doonayaan ciidamada Amison in ay baabi'iyaan ama ay ka taqalusaan xarakada Alshabaab waayo taasi uga ma jirto wax faa'iido ah. joogistooda Soomaaliya waxa ay ku helayaan lacag aad u badan muhiim ayuuna inoo yahay inay sii jiraan Alshabaab ayuu askarigan oo magaciisa la qariyay u sheegay wariyaha ka socday wargeyska The Star. askariga wuxuu intaas ku daray in mushaar ahaan uu qaato $1,200 oo dollarka Mareykanka ah isla markaana uu helo $500 oo dollar oo dheeraad ah. wariyaha ayaa waxa uu askarigan u sheegay in lacagta uu Soomaaliya uu ka soo helo uu ku dhisanayo guri cusub oo alle uu ka baryayo in dhibaatada Soomaaliya aysan dhamaan inta uu dhismaha gurigiisa uu dhameystiranayo. ma doonayo in Alshabaab la jabiyo waayo waxaan doonayaa in howlgalka uu sii socdo si aan dhaqaalo u helo ayuu askarigan hadalkiisa ku daray. ugu dambeyntii wariyaha wareysiga qaaday ayaa yiri waxaan la yaabay markaan TV-ga Universal aan kol hore aan ka daawaday barnaamij muujinaya ciidamada Amison oo geedaha Villa Soomaaliya ku gambanaya qaarkoodna ay fuulayeen geedaha halka ciidamada Soomaalida ay foolka fool ay isaga difaacayeen Alshabaab weerarkii madaxtooyada. Salman Jamaal Saciid TV-ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho.